magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair iyadoo sanad walba lagu qabtay magaalada Hargeysa laguna soo casuumo dal sanadkan 2019ka waxaa lagu soo casuumay dalka Masar waana bandhigaasi ka soo qayb galay badiba ergooyinka kala socota qaarada Afrika iyo dunida inteeda kale sidoo kale iyaguna waxa qayb ka ah xubno ka socday xukuumadda ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici aqoonyahanno marti sharaf kale ya abwaano ugu horeyn halkaasii waxa ka hadlay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac isagoo halkaasii ka akhriyay khudbad aad u dheer oo uu kaga hadlayay maraaxilkii kala duwanaay uu soo maray bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair oo uu sheegay inuu sanadkan 2019ku yahay sanad guuradii 20-aad ee Hargeysa International Book Fair waxaana uu gudoomiyuhu hadalkiisa sii wataa yiri anigoo ku hadlaya magaca xarunta dhaqanka Hargeysa iyo magaca kooxda soo qaban qaabisay munaasabadan ballaaran ee soo jiidatay indhaha dadweynaha ka soo qayb galay waxay bandhigga caalamiga ah Hargeysa International Book Fair sanadkan marti geliyeen I want to particularly underline one more time Egypt because of this year it is the first time that we are having an African Arabic speaking country. So it is, we know that many young Somalis speak Arabic as a literature, so they want to have access to that book is in Arabic language. So I'm really thankful the representative from Egypt is bringing us there. dhanka kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay oo khudbad dhinacyad badan taabanaysa ka jeedisay Dr. Adna Aden oo ka sheekaysay maraaxilkii kala duwanaa ee Soomaaliland soo martay muddadii ay jirtay waxaana ay sheegtay in maanta ay Soomaaliland aanay maraynin maalin ay ka fiican tahay isla markaana ay ku taalo dal nabdoon democratic system of government we have held elections local government elections presidential elections repeatedly and we are now planning gabagabadii waxa hadalka qaatay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo khudbad halkaasii kaga jeediyay ugu mahadnaqayo maamulaha iyo mas'uuliyiinta xarunta dhaqanka ee Hargeysa isagoo ku amaanay shaqada ay bulshada u hayaan isla markaana ugu mahadceliyay bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair oo sanad walba lagu qabto magaalada Hargeysa waxa maanta farxad weyn ii ah dhammaanteena farxad ino ah inaan ka soo qayb galno bandhigga caalamiga ah ee buurta Hargeysa Hargeysa Book Fair oo runtii qiimo weyn oo inagu jooga waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan martida sharafta badan ee dunida dacaladeeda nooga timiday maxamed ducale cabdi telefishinka rtn